ayaa waxa loo qabtay qaar ka mid ah garsoorayaasha dalka iyo xiriirayaasha Somaliland. Mashruucani maamul daadejinta cadaaladda Somaliland ayaa wuxuu socday muddo 5 sano ah, waxaana lagaga hadlayay sidii ay dhammaan shacabka Soomaaliland u heli lahaayeen maamul daadejinta cadaaladda iyo gobollada degmooyinka dalka Somaaliland. Waxaana wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ugu talagashay sidii qareennada Soomaaliland loogu kala diri lahaa deegaamada kala duwan ee dalka iyo sidii ay bulshada u gaarsiin lahaayeen adeegyada kala duwan ee cadaaladda. Waxaan halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda UNDP Mr. Sirkey, waxa aanu ka hadlay wada shaqaynta ballaaran ee ka dhexaysa wasaaradda cadaaladda Soomaaliland iyo hay'adda UNDP. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay sidii loo dardargelin lahaa cadaaladda Soomaaliland. Xiriiraryaha guud ee qaranka Soomaaliland Axmed Xasan Aadan ayaa waxa uu ka hadlay dardargelinta howlaha cadaaladda dalka. Bacdamaha tihiin dadkii hawsha matalayay, bacdamaha tahay dadka xilkaasi iyo waajibaadkaasi uu saaran yahay inay idin dib u eegtaan in wixii carqalada ah amba wixii dhibaatooyin ahay arrintaasi la xidhiidha ay idin soo birtaan, laga dhiskasee, la xaliyo meesha ay ku habboon tahay, se ku habboon tahay in la dhigo. Laba arrimood baa looga dan lahaa case managementkaas, ambase muxuu ahaa mobile corka, gaar ahaan mobile corka in badan buu soo socday. Waxaa loogu talagalay in dadka loo dhaweeyo maxkamadaha, dadka in loo dhaweeyo maxkamaduhu. Laba arrimoodba waxaa looga gol lahaa in waqti badan iyo time badan aanay ku qaadan maxkamadaha laftooda iyo dadka laftooda. Kow, ta kale waxay ahayd kharash fara badan oo qofka dadka kaga baxay maxkamadaasi, imaatinkeega, transportation keega, sidoo kale waxa weeye markhaatiyada oo ku ahaa dhib weyn, weliba anaga khaasatan dhib naga haysata. Marka markhaati loo baahdo, la yidhaa markhaatiyada adi keenso ay noqonayso inaad meesha iyo goobtii transportationkeegii iyo kharashkeegii iyo howlaheegii oo dhan in xafiiskaasi wax loo nasteexinayo. Maaha anaga dhib kasta naga soo gaadhay, waa dadka cadaaladda doonaya in la gaarsiiyo, waa dadka doonaya muxuu ahaa in kiiskii aanu muxuu ahaa noqonin wax u baaqda, amba cadaaladda ay noqoto mid u laangaraysa dad markhaatiyaalah oo ka maqnaaday meesha amba oo la keeni kari waayo. ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sayn la socono miidkeenani waxa uu ku saabsan u daaran yahay inaynu dub u eegno maxkamadahan guurguura oo runtii bal wax laga barto oo muddadiiba la fadhiisto. Marka maanta waxaa halkan isugu timaadeen waddankii oo dhan, ujeedaduna waxa weeye laba arrimood. In arrinta koowaad waxa weeye la sheergareeyo waaya aragnimada oo de gobolladu isku wada mid maaha, isku duruufna maaha, isku khibradna maaha. Marka inay sheergareeyaan waaya aragnimada iyo ay wax kala bartaan wixii caqabadee jira iyo wixii wanaagay sameeyeen. arrinta labaad ee kalena waxa weeyaan wax wal oo nolosha la qabanayaaba caqabad kama madha, waa qayb ka mid ah nolosha. waxa weeyaan noloshu waa full of challenge. Marka in caqabadaha iyo bal la darso oo la yidhaahdo mobile courtkii maxay nagaga hor yimi, sidaynu sii wanaajinaa, guulihiinu gaadhnay, sidaynu joogtaynaa, taasina waa arrinta labaad. waxaynu ognahay maxkamadahan guurguura inay aada iyo aada muhiim u yihiin, sababtoo ah waxa weeyaan sidaa xeeraaliyuuba sheegay, waa ta koowaad horta cadaaladda iyo dadka loo dhaweeyey weeyaan. oo iminka dadkeennu dad dan yarabay u badan yihiin, halkay ka iman lahaayeen caasimadaha waaweyn. iminka maxkamadii sarena caasimaday ku taallaa, maxkamadihii rafcaanaduna caasimadahay ku yaalaan, caasimadaha gobollada